رئيس إلى رجع تاجر سوماليا كثيرات يا دام ودك الله دي مساعة والله ودروي والله بالله فرنت أدرس حاجة فرنت الله دري وحوي توبيان كل جسور جستوي يا بدادين لسقطوا سنة كورة ودك وحنا لقصوا مري إسلامه ويا يا دسيل عالم مري وحول بالم مري كادت وح حصني مجرى قلبه تامر فكر كي هذا كديبتو نكاز وزير كي هذا الكون هاي وقلدي هاي أنا إثيوبيا ولا لا مني إثيوبيا وحنا نقدر حيو عدوتني ما نقدر حيسو درس وان هاي لكن عدوتني ما نقدر حيسو إثيوبيا مرحلة بدن وقت بدنا يعني دبعة أكلا كلنا مركا إثيوبيا ضد ولا لا مني إثيوبيا وعدو جين مرة بنو على ديارنا إثيوبيا إن أسكدعنا ديارنا فالوقت قال للجوم حالة دي كرا إن معمول جبريل السنة وكلا كبسنا ما دام دولة الصومالية أي دقار وعسلنا هاي وعسليه كرام معمول جبريل جدا مركي هربا سقلدن يعني سقلدن أي الله أساسي سببته وطنك وحوليه هاي فدرال وحال قربها مدحوينه يال فرب بدن أو إصدبياء عالم مكجران أنا معمول جبريل مدحوينه مو أخونسنا وحاو أخونسنا هاي إنه يا قدومي قبل إنه يا marka agaasimaha oo xalay hadlaan hadalkiisa waxa waaye arrimo siyaasadeed hoosta ku wata way bal fariinta aad isleedahay maanta dhalinyarada ahaan diyaar garowgooda ku aadan la dagaalanka Itoobiya maadaama duulaan ay ku tahay fariinta aan dirayo waxay tahay dhalinyarada Soomaaliyeed waxa idinkula talinaa dawladda Itoobiya la dhaho waa cadowga koowaad ee Soomaaliya waaye waxaa idin leeyahay dadkaas ka fojignaada Itoobiya mar walba anaga cadow nagu tahay horumarkeena ka xun tahay haddana dagaal duulaana nagu soo wadaa Itoobiya inaan meel iska saarno dhalinyaro u midowno maya munaasib maahan in la taageero munaasib maahan ninka la yiraahdo in Itoobiya la taageero ma fahanti marka Itoobiyana waa mid cadowga nagu ah wax la taageerana ma mudno waa kaas maya macnaha dawladda Soomaaliya waa in la galab istaagaa oo dawlad kale oo shisheeye la taageerin saasna hadda aniga aragtiyahantayda ka dheelahay ma Itoobiya in la taageero qalad ay kala muuqataa dawladda waxaan kula istaagaa ninka la yiraahdo dawladda wax kasto ninka la yiraahdo aan leeyahay oo kula taageera haddaan adaba ku bisto Soomaalidu waxaan u dirayaa gaaladaas Itoobiya in la iska dhacshaa u dirayaa ee badbaado dhulkeeda qaadada